Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mar kale iyo barnaamijkii CJ app halkee ayuu ku dambeeyey. Platformka CJ app ayaa hawada ka baxay muddo 6 bilood kadib, balse halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa 2 arrin oo sabab u ah inuu CJ app hawada ka baxo. CJ app ayaa markii horeba ahaa barnaamij dabin kaasoo loo doonayay in lacaga fara badan ay ku soo xaroodaan kadibna lala goosto. Sidaas darteed hadafkii ay lahaayeen waa ay ka gaareen. Waxaa maanta ay lunsadeen lacaga ku dhow billions, kuwaas oo ay ka lunsadeen wadamo aad u fara badan. Midda labaad, waxaa dedejiyay in CJ app ay xirmato lacagihii faraha badnaa ee la geliyay ayaa hal mar lagala baxay. Kadib kooxihii iska lahaa CJ app waxay u fahmeen in lacagihii ay dabinka u dhiganayeen lagala bixayo. Waxaa jiro fiidiyoyaal aan hore ugu sameeyay kuwaasoo ay isugu jiray codadkayga iyo codadka injineerka weyn Cabdinaasir Sola, kuwaasoo aan dhalinyarada iyo cid walba oo lacagteeda gelinaysa CJ app aan ugu digaynay in ay ka taxadaraan lacagaha. Hadda ma lahan wax tixraac ah iyo dabagal iyo cid aad ku qabsan kartid lacagtaadii aad gelisay CJ app. Shirkadda Google ayaa gabi ahaanba ka saartay ciwaanka CJ app qaybta search-keeda. Haddii aad raadisidna ma heli doontid, oo waxaa kuu soo bixi doonto no page information ama no information is available for this page, taasoo macnaheedu yahay in wax warbixin ah aan laga siin karin page-ka waliba ama website-ka CJ app. Aan aad iyo aad uga xumahay lacagaha ka lumay dadka walaalahayga ah. Waxaana leeyahay ka digtoonaada social media qaarkiis, waliba website-yada dabinka ah. Wixii cilmi u lahayn waxaa la weydiiyaa dadka cilmiga u leh. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta lacagahooda ay ka gashay halkaas. marka ugu horeen cjapp.com iyo CJ on style shaqa isku leeyihiin haba yaraatee ma jiro mid waa Like and share. Thanks. haybadaba u dhalatee sida taa hubkays wadaa